dadku waxay ka daaleen oo ka caajiseen xukuumadan maanta joogtay dalkii iyo dadkiiba crisis ka gelisay min tuulo dadka qofka jooga waxa weeyaan mi gunti jooga waxa weeyaan ka dhareysan cid wax doonaysa ee serious ka ah madaxtinimo rasmi ah u socota iyo cid kale ee ama la abaabulayo ama cid kale uu iskareenayso waxaan kala safarka amal walba aan meel maraynay aniyada iska weydiinay waxyaabihii la inagu jaamgareynayay ama ururahan noqdaan wax kala noqdaan ee aan wax inbuta iyo meel ay marayaan toonaan arag xogayaha guud ee garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdi Qaadir Ismaaciil Axmed Jeelani oo waraysi gaar ah siiyay telefishinka Home Cable TV ayaa ka warbixiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale ujeedada uu daaranaa safar ballaaran oo maalmihii u dambeeyay ay madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ay ku marayeen qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland ee maasinta walaal shacab safarka uu musharaxa madaxweyne ee Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyaha xisbiga gudoomiyaha Xirsi Cali Xaaj Xasan oo hoggaaminayeen safar aad u dheer buu ahaa oo ay ka soo bilaabeen Hargeysa dalka oo dhan lagu mariyay min degmo gobol waxa weeyaan tuuleynta waa la mariyay muddo wuxuu qaatay 15 cisha jeedkiisuna wuxuu ahaa dardargelinta diiwaangelinta oo socotay bisha Mayo ka socoto ilaa goobaha 30 cisha ku qaadanayso ujeedku intaas uu daaranaa si wanaagsanna dadku way isu diiwaangelinayeen ka xisbi wadani ahaana si wanaagsan baanu abaabulka iyo wacyigelinta looga qayb qaatay dadka meelaha aan maraynay iyo goobo kasto aan tagaynayba si wanaagsan bay dadku u soo dhoweynayeen socdaalka madaxda xisbigu meesha ku marayaan idiidiilo wanaagsan oo wacanna way gelinaysay waxay muujinayeen dadku inay u jeelan yihiin inay maamul wanaagsan xukun wanaagsan xukuumad wanaagsan timaado dadku waxay ka daaleen oo ka caajiseen xukuumadan maanta joogtay dalkii iyo dadkiiba crisis ka gelisay waxaan ognahay in maanta dalku uu marayo crisis badan uu ku jiro waxaas dhan ay sababayso hubantin la'aan siyaasadeed oo ay keenayso siyaasada fluctuate-ka aan fadhiin uu saameeyay dalka guud ahaan buu saameeyay dhaqaalihii buu saameeyay amnigii buu saameeyay waan ognahay deemka laascaanood xaaladda ka jirta sidii musharaxu ku taliyay uu maleen lahay tiisu uu hal qaato guddi qaran ha loo saaro waxaan ognahay xaaladda dhaqaale ee dalku marayo bilihii u dambeeyay dalku wuxuu marayay dhaqaalihiisu marba waxa weeyaan hoos buu si dhacay bilaha soo socda waxa laga yaabaa xaalad aan la saadaalin karin buu gaarayaa ganacsiyadii dalka oo dhan way cabanayaan waxaana waxa sababayaan waa siyaasad xumada iyo itijaah la'aanta siyaasadeed ee dalka ka taagan waxaan leenahay cidda midada daabkeeda haysa xukuumadda iyo madaxweynaha waqtiga xilleedkoodu dhamaaday dalka ku soo celiya oo waxa weeyaan crisis-kan iyo dhibaatooyinka idinka galiyay ee ka qaada guud ahaan taageerayaasha xisbiga wadani waxaan leenahay sida wanaagsan ee goob kasta iyo goor kasta uu abaabulnaydeen uu abaabulantiin sida uu abaabulnaada waxaan kala safarka amal walba aan meel maraynay aniyada iska weydiinay waxyaabihii la inagu jaamgareynayay ama ururahan noqdaan wax kala noqdaan aan wax inbuta iyo meel ay marayaan toonaan arag waxaan islaahay maxay dadka ka jaamgareynayeen markii horena dadka xumay gashanin imikoo diiwaangelintiina cidda seriouska ah dadka wax gashanaysay dadka diiwaangelinaysay dadka wacyi gelinaysay dadku way arkayaan oo isku doorsan maayaan oo cidda wax doonaysa rasmiga aan cidi ama dee abaabulu waa arkaano bulshadu dee indhahooda u macalina min tuulo dadka qofka jooga waxa weeyaan mi gunti jooga waxa weeyaan ka dhareysan cidda wax doonaysa seriouska ah madaxtinimo rasmi ah u socota iyo cid kale ama la abaabulayo ama cid kale uu iskareenayso xoghaye waxa la arkayay gaadi tiro badan iyo dadweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiintii badiba xisbiga mucaaradka wadani oo safarkan gobollada dalka qaar ka mid ah ku mariyay safarka ma la oran karaa safarkaasi wuxuu ahaa mid uu ku ololeynayo xisbiga mucaaradka wadani horta safarkan ujeedkiisu olole ma ahayn wuxuu ahaa wacyigelin in la dadka lagu wacyigeliyo inay kaarkooda qaataan kaarkoodana ay wax walba maanta ay ka cabanayaan cabatimada ay ka cabanayaan maamul xumada leh waxa weeyaan ayaa lagu dhiirigelinayay inay kaarka qaataan ku bedelaan cidda maanta joogta kuna keenaan cidda ay u jeelan yihiin waxa weeyaan ay maanta ka dhex arkayaan in dalkan iyo dalkan qaranka Soomaaliland ay dan u tahay dadweynaha iska diiwaangelinaya goobaha booqateen waxa cabasho ah oo idin soo gudbiyeen ma jirtaa.
إن يو عوش شعيبه وإن ماي بدنين عوشوين كو دتك شو عنا اسمه ده شو دوانجليين معلوم يقول ريه والله يا بني دتك يرعى بني لكن أنت دمبه وح عوشها قوم كستون تجيني سوون اسم بيوش عطوا اسمه ده حقيا هذا اللي يرد حسب كمعارض كه وضني عبد القادر جيلاني وهذا الكيس سيوتا وحو كور بحياي حالة عافمات قدوميها حسب كمعارض كه وضني قبل كتقدر مدن أحمد أفيره ودوان كردا وعمي شل قاري وسو قاري gudoomiyaha wuxuu ka qayb ka ahaa ee waftigii uu sharaxay iyo gudoomiyuhu gaaminayeen habeenimadii markaas soo galay uu dhaawacaasi shilkaasi ku yimi aad iyo aad dunka xaaladiisa caafimaad oo aan tahay isaga iyo xubnihi kale ee dhaawac noqday shucayb xasan dheere home cable tv burco بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolasho shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami